wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, waa waqtigii aad nooga barteen barnaamijka bandhigga oo aanu toos idinkaga soo gudbinay studio aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeena gabi ahaantii waxaynu ku falanqayn doonaa shirkii taariikhiga ahaa ee maanta xukuumadda Soomaaliya madaxdeedu ay ku yeesheen magaalada Kismaayo iyadoo shirka ay ka qayb galeen wasiirada waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. waxaa kaloo shirka barbar socday shirar kale oo ay wasiirada dowladda federaalku la qaadanayeen wasiirada maamul goboleedka Jubbaland. haddaba arrimahaas ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa anigoo nagaala ayaa idinla socodsiinaya. barnaamijka waxaa igala qayb galaya oo si toos ah qadka ugu jira isagoo jooga magaalada Kismaayo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya injineer Yuriisow. waa mar kale iyo bandhigga. waxaa sharaf weyn noo ah in maanta uu nagu soo booqdo booqasho rasmi ah ra-iisul wasaare madaxweyne federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. booqashadaas oo weliba ay wax kale u dheeriyeen oo ay tahay in markii ugu horreysay maaha intuu soo hadda ra-iisul wasaaraha ee intii ka horreysay dowladda federaalka aqoonsan ee golaha wasiirada ay ku yeeshaan shirkooda golaha wasiirada ee joogtada meel ka baxsan xarunta walaa wasiirada ay ku leeyahay casan soomaaliya muqdisho taasoo muujinaysa dadnimada dowladnimada isku xidhnaanta matalaada iyo dowladdu ciddeed dowladda inay xalaato caddaato madaxweyne axmed waxaan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo maamulkaada iyo dhammaan dadka reer Jubbaland sida sharafta iyo karaamada iyo gacmo furnaanta ku dheehan tahay aniga iyo wafdigii ila soo socday ila socday baa soo gudbay in shacabka soomaaliyeed qaybtooda Jubbaland madaxweynahooda u kacaayo ay gacan noo fidiyaan gacmo furan ugu soo dhaweeyaan waxa ay muujinaysaa yindiilada ummadda soomaaliyeed ay ku qabaan dowladnimo midnimo iyo isku xirnaan daba waxaan halkaan u nimid inaan ku fuur galno xaaladda dowladgoboleedka Jubbaland madaxweynaha maamulkiisa aan kala hadalno xaaladda deegaankan ku sugan yahay shacabka aan u soo dhaweyna dowladnimada sida aan horo ballan qaadnay golaha wasiirada ila socda wasiir walba uu la kulmo wasiirada dowlad goboleedyada oo dhiggooda si kulligeen aan u qaadanno mas-uuliyadda ummadda soomaaliyeed naga sugayso oo ah dowladnimo loo midaysay. Thank you.
daawadayaal waxaanu gudbin doonaa barnaamijkeena bandhigaasi aan horeeyay kugu sheegay gabadhaantii waxaanu ku falanqaynaynaa shirkii taariikhiga ahaa ee xukuumadda ay ku qabatay magaalada Kismaayo iyadoo shirka ay ka qayb galeen inta badan wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya waxaana shir gudoominayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waataa qadka toos waxa uu jira isagoo jooga magaalada Kismaayo وزيرك ورفافينتا دولد دا فدرالك سوماليا انجينير عبد الرحمن عمر عثمان يريسيو مدينة وزير من مغلسة مدارة سيسي على خوان مغلسة سيسي على واتاي مدينة وزير وحن ناشر احنا مركو هرى سببتا كانتاي اي شركة كسماعيل اللي قبطو يلو دوتك مركي هرى اي اوغايين شركة حادقة قولا وزير لها انو كده يجري مغارة دا مقدشو بسم الله الرحمن الرحيم ثالث عشر تم هي دولة عشر مصر ودالقي سيدين دي سيطرايو مدحيل محمد عبد الله محمد سرماد ويشي سي اما دورة سيدي سي او قلع شعب كاي اقل تسربة واحد كانت تقولتي ان شعب شمال مدى بجوة بشدوية مدحيل مدى قطلع قادي ان هو شعب كان اللي دواني دولة دولة لقاسين يضمان دلقو قدن سي أفضل سنة جديدة لهر كل دير شوي حل عبد حلقة فا هذا بقى يقول ترى حتى على دير سبع وتدي لي عارف عارف أيو وطلع بعدي إن حكومة إشرف في الكوك أحسن دوران في البلاد يا سي شعب كل يقول واحد حتى أربعة أقول لي إنسان أربعة في هي هي مدحين أحمد أحمد السلام أحمد مدير مدحين أجيب له أو يصير أنا متابع تسمية برا وزير ده نقول لما تقال إنه يصير كل كوكب صدى مقالة اسمها مكة وحي سلاح الشيطي كلها من تاريخي ومن كل رئيس الدلوي الجيرة الصومالية مالك بحسن عليهم بشه يصير كل عالي كوكب صدى وعطي مدانا وسير وحان ربعنا كوي دي مكة أجنده مانتا مكدو وانا أجند ياشي هراء مكي أدمر دشا كشري جرتين ومواحا كشري أجند يال aad ugu tala gashay inaad Kismaayo kaga hadashaan oo horey Muqdisho aan looga hadlin miyaa ku jiray ma noo sharaxi kartaa ajendaha guud iyo wixii maanta laga hadlay runtii ajendaha waxaa ajendihii caadiga ahaa shirka waxa shirkii gulaa wasiirada caadiga ahaa hase yeeshee tacliinta aan joognay magaalada Kismaayo xarunta dowlad goboleedka Jubbaland waxaa kow intaan shirka la bilaaban la sameeyey shirka la horudhaca oo golaha wasiirada iyo madaxweynaha ku-xigeenka Jubbaland aan la qaadanay annagoo ah ra'iisul wasaarihii madaxweynaha iyo xubnihii golaha wasiirada shirkaas horudhaca kadib waxaa isagana dhacay in wasiir walba uu wasiir kadigiisa ah uu la fariistay oo ay ka wadaxteen magaalaha ekoosteenkaasi loo xoojinaya xiriirka iyo wasiirada intaas kadib shirka golaha wasiirada caadiga ayaa loo bilaabay shirka marka ajendaha qaybtiisa koowaad waxaa la siiyey madaxweynaha Jubbaland iyo qeybaha amniga inay warbixin ka siiyaan golaha wasiirada xaaladda guud ee Jubbaland caqabadaha haysta horumarada laga sameeyey dhammaan maaragtay arrimahaas ayaa horta qodobka ugu horreeya uu ahaa oo runtii madaxweyne axmed madobe uu aad loogu sheegeeyey marxaladaha soo mareen iyo sida maanta heerka ay marayaan arrintaas iyada ah waxay keentay sidoo kale in hay-adaha amniga Jubbaland hay-adaha laga dhageysto xaaladda guud ee amniga iyo sida ay uga go'an tahay la dagaalanka iyo qabadka iyo amniga runtii aan ku damaashaadayno magaalada Kismaayo intaas kadib inta aysan ka bixin shirka ayaa madaxweyne axmed madobe aad u ammaanay dowladda federaalka iyo xukuumadda oo talaabada geesinimadooda ay qaateen in shirkoodii u qabsadaan magaalada Kismaayo aad iyo aad buu u soo dhoweeyey wuxuu kale hoos ka cadeeyey in Jubbaland ay diyaar u tahay inay kaalin ka qaataan midnimada iyo wadajirka xukuumadda Soomaaliyeed talaabada noocaan loo baahan yahay in la sii dheerigeliyo weli wuxuu nagu cazeeyey wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha shirarka caalamka noo imaanaya oo magaalada nagu soo kulan yeelano qaarkood inaan Kismaayo usoo wareejino si loo tuso caalamka
إن دولة فدرالك إخير كسو دمان دايك وقوم مكا وحي تلابونا سن إنتاس كدب عيان سنجي عادية قلاه يدون بس وقود دلمين إيوه الباقية عيان سنجي عادية وصل إجنار وحربا هنا بالوحكاوي ديو مركن شرر كلاي أو واحد جري قولي قولي وسير والبا وسير كوشا قبا امام القبلات كأولا شرين انتا محادي سلاي بهاي دولة ممدو ويكوحو تنكرتا قلتي سي ادا وحاماش كسوط علي ان وزير والبنزين في سيديكي ساعة اتوى حلان سيدي لو شكرا لها قرشياشا مزارة البيئة لأن عمدت الدروح ده هار فدران وبلن يسدي دوله وداعي العبارات كأيه وزارة والقضاء وزارة تجيبها كان بسي وحي إليها تلعبك على ربي بيبعي وكي دعوك أنه جميلة ربي نوسع شيء هنا كرمه كاركاركا قابلنا سيدو كلا وحيونا خصيصا وزيزي زارو إن وشعبك كل أحد له مغالاة تسمعيه ورنتي كانت بخشية لكل صعودة وعطلة خصيصا إن الله يعاوه الله يبرا وزيري جيد دونا وزيزار الآن مبوع العلي إن المغالاة يتقنوا شعب كي تحقلنا سيء عن المعرفة شعب قدرنا إن دولة يوصل لك وزيري دوي مالين وحير فترة وطاي انت بدن ملاحظة قرأ كمركة ايمان وقبلة دولة بوغدان heshiisyo iyo waxyaabo ayay ballan qaadiyay sameen jireen ilaa hadda waxaad noo sheegi karto oo raisul wasaaruhu saxiixay heshiiska ama ballan qaad dawladdu inay ka hirgelinayso Jubaland wax ma noo sheegi kartaa runtii ma jiraan wax heshiisyo laakiin waxa jira in shirka Ibrahim jira caadiga oo ahaa maanta runtii agendayaasha shirka hore ee xitaa agendayaal aad u dhaadheer bay ahaayeen marka waqti badan waxaan gelinay sidii shirkaas kale oo jeedo waxa waa mid miyir bala وقبل المدعيني ولا حدا محمد مصر عجب ياشا حاد يقبل مع المعنطة براء وزيرا وعلى وقت دار قليلني وطعي سيدة وري ياشا الله إذا وصلت درين مركي شلعي او تغير إذا وزارة خيرا كسمايو مالا مهينة أيوب بوغبي مالا عاس سوابا اللي وطبي إيو حيابا هو إذا وزاره كهلي محاكم ده كنت للوزارة عمر والباء قد أقوم هذا علمي يسيرا ديرا جدا يعني أنا قلت من الخيناء أستخدامي دي سوزيري دي سي شعب قولت أنت إن الوزارة دورين أركان سيرا وفر حسيني هاي إن عدية الخيناء جدا يعني إن شد دراج دراج أوتا فقر سامو سيرا وقلت أنت هاي إن شعبك سبحانان مانو بغي جوغان iyo sidoo kale ugu danaynay aniga dawlad samayay ismaayil sidoo kale gudiye iyo in dadka iyo dhammaan gobolada degmooyinka iyo dadka uga darana waxa ay ahayd oo aad halkan oo ahaa aan noo soo jiidatay sida shaqsi kasta oo aan la kulanno oo diyaar ugu yahay difaaca dalkiisa waxaan idin kirinnaa lagu soo jeesto arrimahaas oo noqon diyaar u ah dilo weyn gelisay agendas kadib haddii aan nagaar u soo noqdo qodobadii muhiimka ah golaha wasiirada maanta kow waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka boosada isgaarsiinta oo ku waramaya xaaladda internet la-aanta ka jirta dalka soomaaliya wuxuuna sheegay in marka fidiicatirka sameyn lahaa uu soo gaaray goobtii dhawaana la rajaynayo axadda in uu soo noqdo adeegii internetka fiber optiga runtii aad dareemayso in maalmo badan oo aad dhibaato badan lagu qabay wasiirka wuxuu kaloo hoosta ka xariiqay sababaha keenay arrimahan in sida mustaqbalka looga hortegi karo tanaa lagu macneeyo in sharciga saxaafadda iyo sharciga isgaarsiinta haddii uu jiri lahaa aysan dhici lahayn arrintan oo shirkadda marka la siinayo sharciga la weydiin lahaa haddii ay dhacdo dhacdana kale sidii ay ku badbaadin karaan ama ay bulshada adeegga ugu fidin karaa
وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا markii diyaaradahaad ka dhigayseen waxa la sameeyay waqti farabadan oo raisul wasaaruhu oo qaarna way la qaarayeen marka tirada saxda oo wasiiradii maanta fadhiyay ma noo sheegi kartaa in isaa wasiir kaliya ayaa idin ka maqnay golihii wasiirada ee uu madaxda u yahay raisul wasaare khayre dhammaan 26 wasaaradda waa la wada joogay oo wasiirada joogay لا سبح وزاري وزيرته أي مغنائين وحاو جوغي وزير كحقين وزير دولة مرتا كمان براء وزيره وزاريه وطن والغضا ما ماتا وزير جارك حيات وزير جارك نساء وزير كدومينية واتاي مرتا شراركي عبد مرد المعبين و ما صوت الإنسان مساء وليها الله صعودا إلا عاوي وطول إنسان كسمايو و بريتو إيوحي كدر بيا أيا قرشين يا هنا نقدشو كل قطان أبنتي وفي جوغينا أبسي وفي حي سيدي جرى وزيرية بعد ما نوضا معي جارها إن الشعب تلاحظ له إن الضوء قوضوها كلا تاريكي أهو مهيمة إن الله الله عيدا كحيدة تكسو مع العبه عيدة ما وجيتنا إن لدردر قليو سيدي هو أحا دولة فدرالك أي كالين مقلو وقع لنا حيث dadgelinta federaalanka dalka ugu horeeyso sidii baarlamaanka golaha shacabka u dejin lahaayeen awood taagsiga iyo sidii qeyraadka loo qaybsan lahaa waxaan moodaa in kulankan iyo booqashadan ay aad dhiirigelin siisay wasaaradda iyo baraha wasiirada in madaxweyne xafadooda iyo magaaladiisii iyo dhammaan maamulkii shacabka jublaan ee runti aad ugu riyaaqeen أنا رنتي سي في الجلينيسا غير في وسطين دا إيو سومالية إني عجل سبتاكي وليد فدرال في دولة دولة ويسي وزيرا هو وسطين دا وعطاي بكا عرماس شرفتي إيو وردقة هولي إيو هدينو إنتا بالقوة كينو سؤال يلغو وصول غندونا إنجنير كسمايو غورنات وجود بالميسين مدنة يسير جوي بسدو يا المانتا أمي واسي حالي واسي حتي عاوة وحادي غلاها الليسا ميل سراء ومركا أدقي سوب بحي رابدي وحبان أركي كورن كسمايو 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 سيد الكتع على مطيات مطلو أدو بوكر وانيهن أدوكد اللي بوكي قد أمشت في أدوكد في أمري سرنكي في أدوكد في أمري سرنكي كين سبا وحاد مطعن كتلتي يمين وقضا halkan aan kala hadlayno oo guriga sida dadka xeebta ku yaalla ka jirin waqtigaasaan imaanaynay maanta waxa ay adigii dowladda oo shaqeeya wasaaraddu yihiin halow halow yesuusmaqlasha ku soo celi hadalkii waxbaa naga googo-ay su-aashii jawaabteedii noo bilow kismaayo ka waran runtii kismaayo dhowr jeeraan imid 2012 waa imid 14 waa imid 2016 waa imid لكن ما هو معناته أنه في فتر أو آت المغرى يحسوا هذا أنا قلت بنكي اسمها دولة دولة أنا قلت جناسي أنا قلت سيدة هو شعبك أي آت رح سنين نبضى بأنك فجرة مغالدة أنت وحالي سألان كذا سومالي واعي سعطي أغير
shirar kale ma la isku soo qaaday oo maamul goboleedyada kale lagu qaban doono waqtiyada dhow mise waa iska qorshe waqti aan weli go'aan laga gaarin in maamulada kale lagu qabto aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dowladda federaalka soomaaliya injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow oo toos iigu warramayey isagoo jooga magaalada kismaayo halkaas oo uu ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada ee hogaaminaya ra-iisul wasaare khayre barnaamijka waxaa noo farsameynaya cabdifitaax shir waxaani waa nabaaraan waan idinla socodsiinaya intaan barnaamij kale mida ku kulmayno sida ayuu nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu iyadoo xalay ay magaalada kismaayo ay ku hoydeen golaha wasiirada dowladda dhexe ee soomaaliya oo ay wehelinayaan ra-iisul wasaaraha dowladda dhexe ee soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda soomaaliya ayaa waxaa subaxnimadii hore ee saaka ka bilowday guriga martida ee magaalada kismaayo oo ah goobta uu ka dhacayo shirka golaha wasiirada xukuumadda dhexe ee soomaaliya kulamo gaargaar oo ay yeelanayaan wasiirada dowladda dhexe ee soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka jubbaland kulamadaasi kadib ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda dhexe ee soomaaliya xasan cali khayre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland sheekh axmed maxamed islaam axmed madoobe waxay soo kormeereen dekedda magaalada kismaayo iyagoona soo indheendeeyey marsada caalamiga ee magaalada kismaayo
gudaha dekedda magaalada Kismaayo ayaa waxa uu horeyntii warbaahintii kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Sheekh Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe isagoona ka warbixiyay baahiyaha dekedda magaalada Kismaayo dekedda Kismaayo waxaan joogno saaxada erbeeleedahay shaqadeena waa arkaysaa waqtiga aad badan xiran markay fulanta laftiga calaal kuma fiicno shaqadeed aad ma waxaysan tuu lagu jiraa Kismaayo dekedda xaalaha kala wasaxda innaaga ku macalna shaqaaleedu waa ku intaan ka shaqeynaysaa intaan soo maray aad u yaryahay shaqaalo waxaana keenaya shaqada dekedda aad u yaryo maraakiib ku jirta oo kuwan oo ku dowladdu ilaalinaysa Soomaalida xaalaha farxad ay ku jiraan laakiin hadda aanu sameyno sanfay oo hadda lagu leeyahay in jawaabta ay soo yimaadaan iska bedelay jeeyo waa asal ay Soomaalidu leedahay waa wax wasiirada maamulka federaalka intaasi kadib ra'iisul wasaaraha dawladda dhexe ee Soomaaliya Hassan Ali Khayre ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay dawinta soo eegnay dadka aan madaxweynaha iyo dhammaan madaxda dawladda oo maad xalinaya shaqada ay ka qabteen dadka dadaalka loo galay in la furay oo shaqo ay ka socoto yaanay badnaanin waa yididiilo umada Soomaaliya waxay u baahiyo badan ay dadka waxaan noqotay in arada laga saaro maraakiib gudaha u jirtay in laga bixiyo qalab dekedda inay hesho in dib u dhis ku sameeyo waxaan kala hadlayna ku aragnay dawladda federaalka madaxdeedu inay muhiim tahay in aanay xamar ku ekaan dalko dhan inaan dawladu nahay dalko dhan baahidiisa inaan aragno ummadeena inay isugu keenno mid tahay waa dadaal bilowday waa idin la qaybsanaynaa xanuunka waa idin kala shaqaynaynaa waa idin ku soo noqon doonaa kadib markuu soo idlaaday shirkii golaha wasiirada dawladda dhexe ee Soomaaliya ay ku yeelanayeen xarunta guriga martida ee Jubaland ayaa waxa warbaahinta warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi uu akhriyay wasiirka wasaaradda warfaafinta dawladda dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yuriiso wareentii shirka waxa warbixin laga dhageystay ee madaxweynaha Jubaland Mahane Ahmed Maxamed Islaam oo runtii ka hadlay xaaladda Jubaland caqabadaha haysta marxaladii ay soo mareen iyo waxyaalaha adegsanayaan runtii ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka boosada isgaarsiinta wasiir Jeneraal Canshuur oo ku warbixiyey xaaladda internet la-aanta iyo fiiladii fiber optiga ee dhaawac soo gaaray oo tani muddo ah waa internet la-aanta ka jirtay waxa uu sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii loo heli lahaa adeega dibna u soo laaban lahaa waxa uu xaqiijiyey in markabkii sameyn lahaa dayactirka fiiladaas uu soo gaaray goobtii goobtaasoo runtii ah goob oo ahaa ka tirsan badda Soomaaliya haddana uu markabkii ku howlgalayo lana rajaynayo in maalinta axadda ah iyo wixii ka dambeeya uu dib u soo laabto golaha wasiirada waxay go'aan ka soo saareen inaan la aqbali karin shaqsi Soomaaliyeed ama ganacsada ahaada amaysan ahaanin inuu taageero dhaqaale mid siyaasadeed iyo mid niyad ahba siin karo kooxaha argagixiso tan oo sharciga loola jeedsan doono cid alaal ciddii falalkaas lagu helo oo wasiirka waxbarashadu uu soo gudbiyey hindi sharciyeedkii dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay golaha wasiiradu ansixiyeen sharciga waxbarashada guud oo runtii wax badan ka tari doona jaangooynta waxbarashada dalka Hadaba waa markii ugu horeysay ee golaha wasiirada dawladda dhexe ee Soomaaliya ay shirkooda khamiislaha ay ku yeesheen gudaha magaalada Kismaayo xarunta dawlad goboleedka Jubaland Cabdi Axiis Haaji Maxamuud Garyaqaan Kaalsan TV magaalada Kismaayo